maamulka iyo macallimiinta dugsi rafael lixda atagajun dhammaan ardayda ambaraha usoo ahaa mujada badan ee halkan joogta aad iyo ururka ururka sofa oo urur ah dugsiyada dowladda xoog uga shaqeeya oo dhammaan ardayda intii covid-19ka tobabar fairs aida dugsiga hoose dhexe sheekh bashiir uga sameynayay oo si tabarucaada u sameynayay tobabarkaas iskuullada oo ka midka ahay suuga lixda atagajun. Aad baan u habaleynayaa maanta munaasabadan malaha waxaa filayaa laba munaasabadood bay daaran tahayo. Mid waa tii sabootinta gudoomiye ku-xigeenka cusubada waxbarashada ee ah ama anigu u dalacay iyo munaasabadda ardayda lagu guddoonsiinayo ee kooraska dhammaystay. Labadaa munaasabadood bay daaran tahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulahaygii ama macallinkaygii aan muddada wada shaqaynaynay dugsiga. Shaqada waxaan ka bilaabay 2007 bishii 4-aad ayaa shaqada ka bilaabay marka foofoor ka dhameeyey. Waxaan ku bilaabay 15 kombiyuutar oo jahliyadda loola jiray iskuul John Kerr Girls ay keentay iskuulka ahaana dugsigii ugu horeeyey ee laga aasaasay kombiyuutarada. Waqtigaa waxaan xasuustaa maamul axmed cali axmed xuseen dadaalka iyo juhdiga uu geliyey iskuulka maanta uu ka muuqdaa 14 la shaqaynayay dadaalka xoogga saarayay ardayda iyo macallimiinta iyo iskuulka ismiisa. Waxaan xasuustaa waxaan ku bilownay galaaska imika malaha wanaf sama ha wanaf galaaska wanaf u ah laab kombiyuutarka galaaska wanaf ku jiro ayuu ahaa laab kombiyuutarka. Markii dambe wuxuu ku dadaalay inuu bal dhisme u gaara laabka u sameeyo oo imika laabka kombiyuutarka barta ka soo jeedaa. Insha allah intii uu iskuulka joogay wax badan baa u qarsoomay. Imika wuxuu diyaar u yahay inuu taayan ka badan baa uu qabto. Iskuulkani badan baa ka shaqeynaya dadaal badan ee juhdi badan ka jiraa. Ardayda dugsiga dhigata aad baan ugu mahadnaqayaa, maamulka dugsigana aad baan ugu mahadnaqayaa, maamulahaygii aan muddadaas soo wada shaqeynaynay aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta dugsiga sare lixda atagajun oo macallimiinteeda intaas soo wada shaqeynaynay. Aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda iskuulka dhigata ee macallinka u ahaa fasalada 2-aad, 3-aad, 4-aad intaba dee aan soo wada maray ee macallinka u ahaana. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ii maamuuseen ii soo dhoweeyeen. Aad baad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim waxaan jeedinaa ninka barnaamijkeenni dee gabagaba macallimiintu la hadashay waxay nagu hadhay inaynu ardaydii inay barnaamijka kale qaadatay fairsaidka ururkan safa uu tababaray inaan shahaadadahoodii guddoonsiino iyo inaynu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii ay dugsigu shahaada sharaftii ugu talagalay aynu guddoonsiino. Marka waxaa maanta inala jooga guddoomiye ku-xigeenkii isagaa guddoomiyahana u guddoomaya isagaana shahaadadiisiina u guddoomaya guddoomiyahana isagaa u guddoomaya. Marka koowaad waxaynu guddoonsiinaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Marood Jeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Saleebaan Siciid Saleebaan ayaynu guddoonsiinaynaa shahaada sharafkii uu dugsiga 9-aad atagajun ugu talagalay.